bismillaahi raxmaani raxiim soo dhowaada saaxiibyaal jarmalka wuxuu bixiyey xog kale oo dheeraad ah oo ku saabsan fashilinta afgembigii la doonaya in laga abaabulo gudaha dalka jarmalka mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha dhanka ammaanka ayaa waxa ay maanta ay xaqiijiyeen inay sameeyeen howlgalka wejiga labaad ee la doonaya in lagu soo xidho xubnaha la tuhmay inay qayb ee ka ahaayeen abaabulka afgambigii la doonaya in laga fuliyo gudaha dalka jarmalka saraakiisha dhanka ammaanka waxay sheegeen inay heleen caddaymo badan oo muujinaya qorshahaasi in la doonaya gebi ahaanba in dowladda xilka laga tuuro hay-adda sirdoonka ee dowladda jarmalka waxay sheegtay qorshaha shirqoolkaasi sidoo kale in qayb ay ka ahaayeen in la sameeyo kacdoonno ka dhan ah dowladda xukuumadda baarlina waxa ay sheegtay in howlgalkaasi ama qorshahaasi afgambiga gebi ahaanba inuu fashilmay maadaama kooxda garabka midigta fog lagu eedeeyey inay si e ina ka dambeeyeen afgambigaasi iyo qorshihiisa waxaa kaloo la eedeeya saraakiil ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee dowladda jarmalka warbaahinta isaga oo la hadlay sargaal ka tirsan hay-adda sirdoonka ee dowladda jarmalka ayaa waxa uu sheegay inay sidoo kale samayn doonaan wejiga saddexaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxdii ka dambaysay abaabulka afgambiga la doonayey in laga fuliyo gudaha dalka jarmalka mas-uuliyiinta dowladda waxaa kaloo ay sheegeen in xubnaha la xire baaritaana lagu hayo taasi oo keentay in la helo caddaymo kale oo muujinaya abaabulka afgembigaasi qorshaha laga damacsanaa iyo halka la doonaya in laga fuliyo saraakiisha hay-adda sirdoonka ee dowladda jarmalka waxaa kaloo ay baahiyeen macluumaadka ku saabsan in xisbiga alternativ for germany ee a f d loo soo gaabiyo in uu ahaa midka shidaalka ugu badan ku bixinaya aragtida ah in gebi ahaanba afgembi laga qorsheeyo guud ahaan dalka jarmalka si xukuumadda iminka talada haysa xilka looga tuuro marka la eego hay-adda sirdoonka gudaha ee dalka jarmalka kooxda red citizenes ayaa si weyn loogu eedeeyey inay qayb e ka ahaayeen abaabulka xirfadda iyo qorshaha la doonayay -qor inay cutubka dhanka militariga ee dowlada jarmalka doorweyn ay ku lahaadaan afgembigan la qorsheeyey inuu ka dhaco gudaha dalkaasi kooxda waxaa la sheegay inay hesheen noocyada kala duwan ee hubka kuwaas oo qaarkood si sharci ah ay ku helaan halka qaarka kalena la sheegay inay si sharci darro ah gacantooda ay ku soo galeen sida lagu sheegay macluumaadka hay-adda sirdoonka ee dowladda jarmalka waxaa kaloo lagu warramayaa in hub ku filan oo hawlgalkan ay ku fulin kareen inay gacanta ay ku haysteen si gaar ahaaneed waxaa la sheegay inay doonayeen xiliyada qalalaasaha <muchas> ay dhacayaan inay dilal ay fuliyaan dilalkaasoo abuuri karaya xasrad weyn oo horseedi karaysa inay shacabka ay kacaan dowladdana gabi ahaanba halkaasi loogu mudaharaado hay-adda sirdoonka gudaha ee dowladda jarmalka waxaa kaloo ay xaqiijisay inuu jiro heshiis lala galay koo xubaysan heshiiskaasoo ay saxiixeen dhaqdhaqaaqa rutizs loogu magacdaray waana mid la doonayay in marka ay dhacaan banaanbaxyada khatare rasmi ah la geysto taasoo abuureysa in dowladda dadweynuhu si weyn ay ugu kacaan mas-uuliyiinta dowladda marka waxay sheegayaan in kooxdan iyo kuwo kale oo is-abaabulay la doonayey inay fuliyaan howlgalka maalintii shalay waxaay mas-uuliyiinta dowladda ay sheegeen inay xireen shan iyo labaatan ka mid a kooxdan oo la sheegay inay qeyb a ka ahaayeen abaabulka afgembiga waxaa kaloo la sheegay in la xidray saddex ruux oo ajaaniib a maadaama lagu eedaynayo in ajaaniib qayb ay ka ahayaen abaabulka qorshahan in kastoo aan si toosa loo sheegin waddamada saddexdaasi ruux ay ka soo jeedaan ninka da'da ah ee heenrig lagu magacaabo oo kooiyo toddobaatan sano jir ah ciidamada ammaankana gacanta ay ku soo dhigeen ayaa iska lahaa fikradda afgambiga sida mas-uuliyiinta dowladda ay sheegeen maantana magaalooyin ka tirsan gudaha dalka jarmalka waxaa laga soo xiray kudhowaad afartan ruux sida lagu sheegay warbixinta kuwaas oo la tuhmayo inay qeyb ka ahaayeen qorshahanaafgambiga waa markii ugu horeyso hay-adda sirdoonka dowladda jarmalka ee bixiso macluumaadyadheeri ah taliyaha hay-adda sirdoonka gudaha ee dalka jarmalka toomas haldiwang dhankiisa waxa uu shaaca uu ka qaaday -qa in kooxda ay ahaayeen shabakad weyn oo isku xiran oo ka holgasha guud ahaan dalka jarmalka sidoo kale waxay lahaayeen sida uu sheegay qorsho gaara iyo howlgal gaar ahaaneed laakiin wakhtigii ayaa la muudaa in ay hay-adaha sirdoonka ka hor xogta ay heleen soomaali badan oo ku sugan gudaha dalka jarmalka oo aan la hadalnayna waxay noo sheegeen inay jiraan dhaqdhaqaaqyadan oo ay ciidamada ammaanka ee dowladda jarmalka ay sameeyeen haddii aad ku sugantaha magaalooyinka howlgalkaani laga sameeyey sida arrintaan ay kuu saamaysay maxaadna nala wadaagi kartaa aragti ahaan qaybta hoose ku reeb aad baad u mahadsan tahay qodobo kale ayaa inoo soo socdo oo ay kamid yihiin ruushka oo sheegay in madaxwene lniska uu garanayo waqtiga dagaalka lasoo gabagabeyn karo laakiin waxaanka hormariinao sacudig waxakala sideen hesiisyo dhowr a hirka arabiyo iinaayaaisna wa ka bilaabanaya magaalada iyad ee caasimada dalka sacudiga madaxwenha flatiniynayaka qybgalayirkaa wargesyada caalam waxay qorayaan maclumaadka ku saabsan in heshiisyo ilaa iyo sodon ka badan ay kala sixdeen labada dowladood

waxuu sheegay inay ka warhayaan kobaca saamaynta shiinaha ee wadamada bariga dhexe taasoo micnaheedu yahay in maraykanka uu luminayo saaibadiisi ku laaa wadamada bariga dhexe hinayo ruush taasa ka fad maradayuukaga welwalsanyahay dhha iinaukasamdm bargdegaasia iyo dalal kale ee carabt waaagu warmamar sudig iyo iina inay kala sixiixdeen sodon iyo afar heshiis oo noocyada kala duwan ah inta badan heshiiskaasi waxau la xiriira dhanka tamarta macluumaadka dhanka tekhnolojiyada adeegyada dhanka cimilada iyo hawada gaadiidka lojisticada warshadaha caafimaadka dhismaha iyo arimo kale oo dhowra sodon iyo afar heshiis ayayna maanta kala saxiixdeen sidoo kale mareykanka todobaadkii hore sidaad ogtihiin wuxuu soo saaray daraasaad daraasaadaas wasaaradda gaashaandhigga ay baahisay kuna saabsan in hubka dowladda shiinaha kobac weyn uu sameynayo ilaa sanadka laba kun soddon iyo shanta waxaana la sheegay shiinaha inuu yeelan karayo ilaa ku dhowaad kun iyo shan boqol oo madaxyada neukleerka ah sidoo kale waxaa lagu waramayaa in shiinuhu uu leeyahay toddoba boqol iyo konton saldhig oo ciidan waxaana lagu warramayaa in qaarkood ay ku yaalaan gudaha dalka shiinaha maraykanka wuxuu sheegay in shiinaha sidoo kale uu haysto boqoliyo todobaatan kun oo shaqaale iyo askar kuwaasoo la sheegay ina qeyb ka noqondoonan oacsameynayinaa siinaha maanta ayuu kasoo jawaabay daradd ama daraasaadkii ay soo saartay wasaaradad marknk sicadna shiinaha wuxuu usheegay in xogtaana taay midbeen abuura iyo robaganda ay sameynaa dalalka reer galbeedkgaaqbragdmadanaamadaxweynaha dalka ukrein valadimir zelnski waa uu garanayaa goorta dagaalka la soo gabagabayn karayo sidaasi waxaa maanta shaaciyey da mas-uuliin ka tirsan dowladda ruushka dagaalka u dhexeeya labada dawladood da ee ruushka iyo ukrain keliya iyagoo ma dhexeeyo ee waxaa halkaasi ku dagaalamaya dalal kale oo ruushka cadaawad xoogan ae kala dhexayso iyo saaxiibbada ruushka la safan afhayeenka madaxtooyada dowladda do ruushka demetri bescof oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi waad la hadli karaysaa waadna weydiin karaysaa su-aashan iyo su-aale kaleo arrintaan la xirhiirta goorta la soo gabagabaynayo dagaalkanna waa mid uu garanayo madaxweynaha dawladda da ukreen zeleniski zealeniski oo uu garanayaa wakhti walba o waxaan ay soo gebagabobi karaan xitaa waxay noqon kartaa maalinta birita h haddii isaguo uu go'aansado sidaasi waxayah afayeenka madaxtooyada ruushka demetri beskof kadib markii wargeysi uu siiyey wargeeskada bolitiko ayuu sidaasi uu ku sheegay ee eh, master demetri beskof madaxweynaha <muchas> dowladda ruushka valadimir putin ayaa maalintii shalay waxa uu sheegay in howlgalka dhanka militariya ka soconaya gudaha dalkaasi ukrain inuu isku bedeli karayo mid wakhtigiisa aad u usii dheeraado isagoo soo hadal qaaday saamaynta ay yeelan karaan isticmaalka hubka nukleerka dhinaca kale madaxweyne valadimir butin ayaa waxa uu soo hadal qaaday weerarada ka dhankaa kaabayaasha tamarta ee dalka ukrain waxaana uu sheegay dhammaan ruushka duqaymaha uu ka fulinayo dalka yukrain inay jawaab ay u yihiin ficilada xukumadda kiyeb ay samaynayso waxaa jira buuq badan iyo su-aale ku saabsan weeraradayada gaar ahaan weerarada ku dhacaya kaabayaasha dhanka tamarta ee dalka diriska aanahay haa waynu samaynaa taasi laakiin yaa bilaabay yaa buundada kremiya qarxiyey biyoxiraenka donesk yaa qarxiyey in la gooyo biyahaas yaa gaarsiiyey iyadoo magaalo ay malaayiin qof ay ku nool yihiin gabi ahaanba aana laga fikirin madaxweyne butin ayaa sidaasi sheegay kadib markii kulan uu la qaatay mas-uuliin ka tirsan dawladda ruushka qofna waxba kama aysan odran yukrain iyo dhibaatooyinka ay geysanayso gaar ahaan meel kasta aamusnaan dhammaystiran ayay sameeyeen dalalka kale laakiin markaan annaga wax gaysanno wa ay soo qeelinayaan oo buuq badan ayay furayaan dildilaac weyn ayaana caalamkao idil ka dareemaysa ayuu yidhi madaxweynaha dawladda ruushka valadimir butin ruushka ayaa maalin walbaa duqeyme ka geysta gudaha dalkaasi ukrain kadib qaraxyadii siddeeddii oktoobar ka dhacay buundada isku xirtay jasiiradda kremiya iyo dhulweynaha ruushka taas oo madaxweyne valadimir putin aad uu kaga cahooday waxay kula tahay adiga qaybtoose aragtidaada kureeb aad baad u mahadsan tahay falanqayntii qaybtan waa naginta mid la mid intaan ku kulmi doona